war degdeg ah oo hadda soo dhacay sidoo kale soo gaaray warqabadka nuxurka wararka al-shabaab ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka uu ka dhashay ninkii weeraray xarunta gobolka banaadir ee dowladda hoose ee xamar xoga soo baxay ayaa barnaamijkeenidi kugu soo gudbin doona iyo kooxda al-shabaab oo si faahfaahsan uga hadashay qarixii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka banaadir toddobaadkii tagay ujeeddada ay ka lahayd ayay sidoo kale kooxda caddeysay shakhsiyaadka ay rabtay inay ku qaarijiso ayay u soo bandhigtay shacabka soomaaliyeed dowladdana waa ka hadashay waa daawan doontaan halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa sidoo kale waxaa daawan doontaan kulan buuq iyo sawaxan hareeyey oo ka qabsoomay xarunta villa hargeysa oo ay ku shiraan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xoga faahfaahsan ayaan halkaasi idinkaga innaa dhinaca kalena waxaad daawan doontaan maadi maxamed guuleed qadar oo baarlamaanka federaalka soomaaliya ka dhex sheegay in somalilan ay tahay dal madax bannaan raalligelin baa laga dalbaday laakiinse muxuu ku jawaabay waa daawan doontaan ma dhabba mise jirtaa in gacan ka hadal ay isla gaareen xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xoga faahfaahsan ayaa halka ku daawan doontaan daawade saaxib soo dhowo muuqaalka iyaga la garay faafi nagu soo biir subscribe inoo saar jarnaalka furagan baraalka si durbadiiba aad degdeg u heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawade laagtu waa inoo muhiim aan ilmaamin markaana aan ku bilaabo al-shabaab ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka uu ka dhashay ninkii weeraray xarunta gobolka banaadir ee dowladda hoose ee xamar kooxda al-shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeeday mid ka mid a raggii fuliyay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka banaadir kaasi oo ku bilowday qaraxyo kadibna uu xigay dagaal ay gudaha ku galeen maleeshiyadaasi ka tirsanayd kooxda al-shabaab kooxda ayaa ninkan ka midka ahaa raggii fuliyay weerarkii gobolka banaadir ku sheegtay magaciisa cilmi cumar xasan afrax oo loo yaqiinay magaciisa afgarashadana uu ahaa yaxye ninkan ayaa cod ay baahiyeen warbaahinta al-shabaab oo laga duubay ka horeynta ay maleeshiyada weerarka ku soo qaadeen xarunta ayaa wuxuu ku sheegay in uu ka dhashay degmada runirgood ee gobolka shabeellada dhexe sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka soo jeedo beesha daa'uud ee abgaal oo ah beesha uu sidoo kale ka dhashay guddoomiyaha gobolka banaadir sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale waraysii laga qaaday ninkan intii aysan maleeshiyada weerarka ku qaadin xarunta maamulka gobolka banaadir oo ay baahisay warbaahinta kooxda ayaa wuxuu ku sheegay in xarunta u beegsadeen si ay u gumaadaan madaxda muhiimka ah ee halkaasi ku sugan waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka ku socda ee lagu gaarsiiyey jabka xooggan uusan wax ka beddeli doonin beegsiga madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda sida uu hadalka u dhigay al-shabaab ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyo ay ka duubaan maleeshiyada weerarada fulisa kuwaasi oo laga dheehan karo in dhallinyaradaasi lagu maran habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo galaaftay nafahooda 22-kii bishan ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta maamulka gobolka banaadir kuwaasi oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidamada dowladda maleeshiyaadka shabaabka ah ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha inkasta oo saacado kadib lasoo afjaray waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo 5 qof oo rayid ah halka ay ku dhaawacmeen 4 ruux oo kale sida ay sheegtay dowladda federaalka soomaaliya maleeshiyaadka shabaabka ah ayaa ahaa kuwa lugeynayay iskuna ekaysiiyey ciidamada qaranka si ay halkaasi u soo gaaraan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ee al-shabaab culayska soo saartay magaalada muqdisho caasimadda dalka kadib dagaalka culus ee kaga socda gobollada dalka waxaana weerarkii u dambeeyey oo toos ahaa ay ku qaaday kooxda hotelka villa rice uu ku yaalla agagaarka madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya kooxda al-shabaab in ay soo bandhigto magaca iyo qabiilka uu ka dhashay ninkii weeraray xarunta gobolka banaadir waxay calaamad gaara u tahay ayaa la leeyahay
إن كوحدة إدونيسو إن أي مجحابي سد دارد دولد أي وضو سيد وكالانا أي قارجيسو حبنا مهمكا أي كوشي رحين دابك دولد نمدا علي محمود الرياجي على الديري أو آفايينك كوحدة الشباب أو دوان قطبة تشيدي أي وحاو شاقي إن دقال كالوغولجرو كوحدة ويهي ميد مركاسي با شرع الدراء أو بالمرسن دين وحاو نتباحي إنه لدقا اللهم يان عيد كستاهي أو كوحدة الشباب دولان كوه بانجيادة دالك كتيرا أو لعاقيه باداها كغوستي أيو سيدوك لوغوغو ديي إن اي حرموهو دا قرحين دونان سيدوك لنا اي بيكسان دونان شقالها وشقية هادي شعب كحولها لغا حيرانان ديب لوغو علين دولاد دا فدرال كصماليا ايا كونه غاري الا يا 200 كونتن waxaa ka dhigtay kuwa xayiran waxaana arimahaasi kala shaqeeyay bangiyada dalka ku yaala hormuud iyo salaam ayaa kamida kuwa iminka la soo warinayo in aysan u hoggaansamin awaamirta kooxda al-shabaab ee in ay u tuuraan kooxda lacagii baada ahay ka qaadi jireen si waliba aan noqoto dawladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku dadaaleysa sidii loo soo afjari lahaa kooxdan waliba muddo kooban loogu soo afjari lahaa dhinaca kale dawladda waxay dadaal xoogan gelinaysa sidii kooxda al-shabaab looga caymin lahaa dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bangiyada dalka ku yaala amniga bangiyada ay dawladda ka shaqeynaysa sidii ay u sugi lahayd oo mas'uuliyad ay u qaadan lahayd maadaama bangiyada ay diideen lacagtii ay ku tabaruc jireen oo ay siin jireen kooxda al-shabaab xogaha kale ee ku soo kordha qodobreedkan barnaamij shireedadan xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa dhinaca kale saaxiibayaal markan maadi maxamed guleed qadar ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhex sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo xura ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii hore ee dalka ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mahdi maxamed guleed qadar ayaa hadal buuq badan dhaliyay ka dhex sheegay kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo la xiriiray arinta qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland mahdi maxamed guleed qadar oo ka hadlay dooda ku aadan hindisa sharciyeedka iyo adaniza ayaa soo hadal qaaday sida uu sharciiga nuga hirgeli karo dalka oo lana jaan qaadi karo wadamada diriska isagoo dalalkaasi ka tilmaamay Soomaaliland oo uu ku sheegay in ay tahay dal diris la ah Soomaaliya hadaba isbarbardhig baanu sameeynay oo aanu la eegnay shuruucda kale iyo waliba geeska Afrika iyo Soomaaliland qudheeda nimba oran jiray Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada diriska ay yiri ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dawladda dhexe Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar intaas kuma ekeen wuxuuna Mahdi Maxamed Guleed Qadar u aqoonsaday Soomaaliland in ay tahay dal madax bannaan isaga oo sheegay inay ku jirto wadamada diriska la Soomaaliya marka wadamada diriska waan wada eegnay Soomaalilandna ay ku jirto ayuu markale yiri xildhibaan Mahdi Guleed oo deegaan aan ka soo jeeda Hargeysa intani kadib xildhibaanada ayaa sameeyay falcelin waxaana hadalka Mahdi Guleed ka dhashay buuq iyo sawaxan ay sameeyeen xubnaha golaha waxaana kadib soo fargeliyay gudoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh garaaca joojiya cidda toosin sameeyayso waa la siinayaa ayuu yiri gudoonka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya arintan ayaa sidoo kale hadalheen xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada waxaana dadka ka falceliyay soo jeediyeen in talaabo laga qaado Mahdi Maxamed Guleed Qadar si uu u buuxiyo ama u bixiyo raaligelin si kastaba ahaatee Mahdi Guleed ma aha mudanihii ugu horeeyay ee baarlamaanka ka sheegay hadalkan waxaana uga horeeyay xildhibaan Gobson oo iyadana ka soo jeeda Soomaaliland taas oo shaacisay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan oo ay tahay in lagu ixtiraamo hadaba Mahdi Guleed oo raaligelin laga dalbaday ayaa soo istaagay baanalka ay xildhibaanadu ka khudbeeyaan waxa uuna xildhibaanada u sheegay inuu san qalad gelin balse hadalkaasi uu ku adkeysanayo hadii xildhibaanada ay markaas dibsadeenna waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo
balse waxa ugu baaqay inay dib u daawadaan muqaalkiisa maadaama codkiisu yahay mid la record gareeyay ama markaas la duubay oo saxaafadda la wadaagay baraha bulshadana wareegaya. Wixii ku soo kordhay saaxiibayaal Daawud Iyaal waxa ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Halkan waa nuxurka wararka, xogaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya naga soo gaaray. Daawad ee saaxiib soo dhow muqaalka ee la garay faafi nagu soo biir subscribe ina soo jeenalka program laalkaasi durbadiiba degdeg u heshaan xogeena warbixinadeena iyo muqaaladeena. Saaxiib Daawad ee tan iyo barnaamijkan kiisa kale nabadgelyo.